ninkani waxa uu dilay xaaskiisi oo lahayd uur dhowr bilooda iyo libada laba hablood oo uu dhalay. Labada hablood ee yaryar midi waxay ahayd 3 jir midna 4 jir. Xaaskiisuna markaas ayayba lahayd uur dhowr bilooda. Saddexdoodiiba nafta ayuu dhaafiyey oo libana wuxuu u dilay si xun oo bilaa naxariisa oo argagaxna leh. Qisadani waxa ay ka dhacday Ingiriiska taasoo dhacday 2018. Qisadani waxa ay qabsatay social media-ha iyadoo wulibana isla dhexmarayay ninkan bila naxariista ah ee wulibana family-giisi dilay. Sida oo kale, shirkadda weyn ee Netflix ayaa waxa ay soo wadaa documentary ay kaga hadli doonto qisadan. Waxa ay soo deyn doontaa dhawaan documentary ay ka samaysay qisadan cajiibka ah iyo wulibana ninkan bila naxariista ah ee family-giisi dilay adduunkana dhaafiyey. Waxa dhacday maalin maalmaha kamida ninkan iyo xaaskiisa in ay is afdhaafeen amase ay murmeen, taasoo markii dambe uu ugu hanjabayba in ay kala tegi doonaan oo uu furi doono gabadha. Markaas xaaskiisa waxa ay lahayd uur dhowr bilooda, labada hablood ee yaryar u dhalayna midna way huruday midna way soo jeedo TV-gii daawanaysay. Murankii iyo qayladii waa ay sii badatay mid joogsatayna maysan noqoneen oo waxa ay gaadhay heer xitaa uu ugu hanjabo caruurta ayaan hortaada ku dili doonaa. Waxa uu ugu hanjabay xaaskiisa adigoo arkaya ayaa nafta dhaafinaya amase aan dilayaa inantan. Iyaduna waxa ay ku leedahay dhaafi oo dil adiga ayaa dhalay, laakiin uma malaynayso in uu kaga dhabayn doono oo uu wuxuudaba wada dili doono. Waxa uu ugu hanjabayay adigoo arkaya ayaan dilaya oo hortaada ayaan ku biraynayaa, iyadna waxa ay ku adkaysatay kuna dheganay dil adigaa dhalee. Ugu dambeyn waxa dhacday labadii hablood mid ka mid a tii jiiftay maahee tii kale TV-ga daawanaysay in uu soo kaxeeyey oo uu xaaskiisa ku hordilay mindina ku gelgeliyey inantiisi yarayd ee uu dhalay. Gabadhii waqtigaas waxaa ku dhacay argagax welibana iyadoo qabsanaysa ooyin fara badan oo aad u ooyeysa rumaysan la'na waxaan uu samaynayo ninkeedu. Welibana markaasay xaqiiqsatay rumaysatayna in uu dili doono iyadana. Waxa ay isku dayday iyada iyo inanta yare kale hurdaba in ay baxsadaan naftoodana la cararaan, laakiin waa uu ka diiday manaysan u suurtagelin waxa dhacday iyada laftirkeediina in uu bartaa ku dilay. Isagoo welibana markii hore u dilayay si silac leh oo welibana faad iyo laad iyo wax kastaba ku dhufanayay, markii dambana mindi ayuu jirkeeda oo dhan gelgeliyey qayb kasta amase dhinac kastaba. Inantii yarayda kale hurday intuu qolkeedii ugu galay ayaa waxa uu ka toosiyey hurdadii isagoo laad la dhacaya. Waa ay ooyday iyadoo ku leh, "Aabba, maxaa kugu dhacay? Maxaad samaynaysaa?" ayuu welibana xoog u sii dilayay, laakiin iyada nafta muu dhaafinin. Intaa kadib waxa uu soo saaray gaadhigii inantiisi yarayd oo ooyeysa, sida oo kalena xaaskiisii uu dilayna waa uu ku soo riday gaadhigii, iyo ilmihiisii horuu dilay. Saddexdoodiiba waxa uu ku soo qaaday gaadhigii, waxa uu keenay meel magaalada ka fog, taasuu welibana xaaskiisi uu u qoday hog dheer oo uu ku dhex riday kuna aasay. Labadii hablood ee yaryaraa ee midi dhimatay midna ay nooshahay waxa uu iyagana ku dhex riday taangi weyn oo saliidii ku jirtay. Inantiisii yarayda nooleyd iyadoo ay nafta ku jirto ayuu saliidii ku dhex riday, bartaasna waa ay ku dhimatay. Waxa uu ku soo noqday gurigii muddo dhowr cisho kadiba waxa la waayey xaaskiisii iyo welibana caruurtiisii oo faamiligii wax wara waa ay ka waayeen. Waxa uu u yimid booliskii isagoo ku wargelinaya una sheegaya in uu la'yahay faamiligiisii oo ay u daydayaan meesha ay qabteen. Booliskii ayuu iska jeediyey sidii in isaga laftirkiisuba uu warwarsan yahay la'yahayna faamiligiisii. Muddo isbuuca marka ay ka soo wareegtay ayaa waxa dhacday in la ogaaday ninkani in uu wax qarinayo. Waxa dhacday in markii dambena isagu isdhiibay, isna sheegay waxa uu sameeyey iyo welibana in uu dilay xaaskiisii iyo caruurtiisiiba. Waa uu qirtay dembigaas muddo kadib waxa uuna sheegay meesha uu ku soo riday caruurtiisii, xaaskiisiina iyo godka uu u qoday. Labadii hablood ee yaryaraayuu dhalay ayaa waxa laga soo saaray taangigii saliidda ahaa ee uu ku dhex riday, waana la aasay. Ninkan ayaa qisadiisu waxa ay dhammaanba ka yaabisay bulshada amase social media-ha oo laisla dhex maraayey. Waxa lagu tilmaamay in uu yahay aabihii cadowga ahaa amase axmaqa ahaa ee aan naxaynin.
waxa lagu xukumay xabsi daa'in jeel ah in aanu weligii kaba soo bixi karin baa xabsiga. Daawadee qisadani sidee ayay kula tahay? Fadlan fikirkaaga commentiga noogu reeb. Dadkan gaalada ah ee aan diinta haysanin waxa ay sameeyaan dambiyo aad u fara badan oo kuwan ka daran, sababtoo ah ma laha iimaan oo ay isku qabtaan. Ilaahay baa muslim inaga inaga dhigay, alxamdulillaah. Daawadee, haddii aad nala daawanaysay ilaahay dhammaadka muuqaalkan, waa aad ku mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalkan ha ka ilaawin in aad like saarto, siino share garayso adigoo asxaabtaada la wadaagaya. Waa anigoo ah Nadir Siciid. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan.